madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kulankan uu la qaatay wafdiga ka socda ururka IGAD oo uu hoggaaminayo ergiga urur goboleedka IGAD u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Maxamed Guuye oo uu heliyay Cabdikariin Maxamed oo ah la taliyaha arrimaha siyaasadda ee ururka IGAD madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdigan ugu xugwaramay xaaladda guud ee dalka iyo horumarka ay Soomaaliland ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyay taasoo ay ka mid tahay wadajirka iyo iskaashiga wada shaqeyneed ee xukuumadda iyo shacabiga Soomaaliland iyo guulaha wax ku oolka ah ee ay ku tallaabsadeen xukuumadihii u kala dambeeyay hoggaaminta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taasina ay sababtay in indhaha caalamku ay u soo jeestaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxqabadkeedana ay maanka ku hayaan waxaana kulanka laba geesoodka diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada mandaqada geeska Afrika gaar ahaan waxaa si qoto dheer loogaga wada hadlay arrinta deegaanka Tokaraq oo uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wafdiga u cadeeyey in Soomaaliland aanay marnaba duulimaad ku ahayn dal kale haddii cidi joogto dhul aanay lahaynna ay Soomaaliya ku jirto 70 kiiloomitir oo ka mid ah xuduudda ay Soomaaliland leedahay waxa kale oo kulankan lagaga wada hadlay in ururka IGAD ay taageeraan mashaariicda horumarineed ee dalka Soomaaliland ka socda khaasatan hirgelinta qorshaha labaad ee qaran ee 5 sanadood ee soo socda xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku hawlgeli doonto iyadoo sidoo kalena kulankan waxyaabaha lagaga wada hadlay ee la isla soo qaaday ay ka mid ahayd wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee la filayo inay dhawaan dib u bilaabmaan dankooda wafdigan ka socda ururka IGAD waxay madaxweynaha Soomaaliland uga mahadnaqeen sida qiimaha leh ee uu qaabilay uguna soo dhaweeyey caasimadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanay Soomaaliland ku ammaaneen horumarka ay xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba ay ku tallaabsadeen iyagoo dhankooda ururka IGAD ay ballan qaadeen inaanay Soomaaliland waxba ka hagran doonin tixgelin gaarana ay siinayaan waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa kulankan ku weelinayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire safiirka Soomaaliland u fadhiya dalkaynu jaarka nahay ee Itoobiya Ambassador Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shoombe iyo wakiilka Soomaaliland u qaabilsan Midowga Afrika Ambassador Aadan Muuse Jibriil iyo afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Qasriga Madaxtooyada Soomaaliland